سياسي آذن أحمد علمي لولا يري أو كميدا سياسيين تحسبيغا معارض كاي وضاني أيا حكومة دا كو إيدي إن أي كدن بيسي ربشاديه مالنتي شالي كدعا يقرون كاكوبة دعاكتا إي هرقيس استاديوم إي مغالا دا هرقيسا كواسي أو كيني خسارة داوعيا أو كالدحيي أسكرتا إيادتك شعبكا سياسي آذن أحمد علمي لولا يري أو أريمها سكاد ليا أيا وحا هذا الذي سيكمدها ورنو قدق ربشاد دا شالي تدعا دي waxa ka mas'uul xukuumadda sababtoo ah dhalinyarada waxa tusaya ee qabyaalada iyo kala qoqobka wasiirada xukuumadda iyo kuwa heeraha ka madaxda sababtoo ah marka gobolaysi iyo reero inamada loo casuumo ciyaartoyga dhalinyarada yaryarina taasay arkaysa xukuumadda wasiiradeedu waxay si qabyaaladaysan oo cad dhalinyarada u tuseen oo u casuumeen in qabyaalad ay la sameeyo rabshadii dhacdayna iyaga ka mas'uula sidoo kale siyaasi aadan cimri dhowr yare isagu hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiga mucaaradka ee u ceeday oo maanta iyagoo oo laba garab ah shirweyne ku kala qabsaday magaalada Hargeysa gudaheeda xukuumadu in ay burburinayso dimuqraadiyadii waxaan ognahay xisbiga udub halkuu maray waxaan ognahay maanta xisbiga u cid inuu laba garab u kala jabay oo uu laba shir kala qabsaday waxaan ognahay in ay maxkamadda sare oo ah hay'addii ugu sareysay dalka xukunkeedii aanay u hoggaansamin xukuumadu iyo kulmiye hay'addii diiwaangelinta xukunkeedii iyadana aan loo hoggaansamin taasina ay sabab u noqotay in ay xukuumadu amar cad ku bixiso oo aad mooddo dalkii in xukun militari lagu la wareegay oo dictator macnaha nooc mid dictator oo kala ah ay labadii garab ka dhigtay midna la ogolaaday inuu shir qabsado midna la iska hortaagay Jamaal Cali Xuseen nasiib darro waxay lagu qasbayaa oo xurriyadiisa la doonayo in lagaga qaado meel aanu doonahayn oo xurriyadiisa iyo ikhtiyaarkiisa la rabo in lagaga qaado na aqbal hadii kale sida waxaas kuma suurtagelayaan gabagabadii siyaasi aadan axmed cimri loola yare ayaa waxa uu baaq u diray bulsho weynta reer Soomaaliland waxaanu yiri shacabkana waxa kula talinayaa inay maanta ilaashadaan nabadgelyadooda waad arkaysaan xukuumaddu inay burburinayso nabaddii iyo dimuqraadiyadii dhalinyaradu isku direyso si qabyaaladaysan Cabdiqaadir Maxamed.